Bismillahirrahmanirrahim. Buki labat AHA standard English 82. Waayahay. Waxa soo qaadanayna page-ka 8. Last year sanad kala soo dhaafay in STD 1 macnaheedu waa standard 1 ayas you learned ayas operatory you learned learned adin learned that some word is erada qaar tag inay qaadanayeen a and some word is erada qaarna tag inay qaadanayeen an before them iyaga hortooda in one okay marka hal ay yihiin jamaaysan ahayn laana wax jamaa ayna mahorgalaan anna mahorgalaan okay maxaa laga wadaa hore wax soo qaadata wixii shaqal ka bilowda hortooda an in la dhiga an 11 an ox wixii ka saaran a ina a bus a man a boy saas oo kale example tusaale last year tusaale feeriya waxa la yaabantii last year sanadka la soo dhaafay standard 1 buuggan kenyatiga ah key markaa joogto sanada lagu qaata buug 1 ka hadal anaga maalmo yar aan ku koobnay sanadna qaadanayaan ayagoo luqadda u dhashay ama luqadooda labaad ee tahay ama koowaad mararka qaar loo ictiraafo dalka Kenya luqadda Ingiriiska saas ee tahayna hal sano oo kaamil ayaa fasalka koowaad lagu qaadanayaa ka warnay adigana waxa harta macalin laba maalin waxaan fudud yihiin laba maalin ninkii u dhashay luqadda ayaa hal sano lagu siinayaa well, last year aanu dhammi jidaa in standard 1 you learnt ayaa soo baratay adigana last year iska dhaafay last 2 days aanu leeyahay labadii maalin soo dhaafay raas waxa waay bubsiiska waxa waay faa'iido ma leh laakiin waxa fiican qofka inuu hadoo wax fahmay inuu hadoo bubsi karo inuu bubsiyo example to say a dog a an apple tufaax firbal an apple tufaax apple maxaa an loo keenay a ka